iyadoo xiisad ay ka coratay gobolka Geeska Afrika ayaa golaha ay ku mideysan yihiin xisbiyada siyaasadda Itoobiya ku dhawaaqeen inay si hagar la'aan ah u taageersan yihiin heshiiskii isfahana ay wada saxeexdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo lagu aqoonsanayo Somaliland Itoobiyana ku doonayso inay hesho marin badeed muhiima. Taageeradan ayay xisbiyada siyaasadda Itoobiya ku sheegeen shirkoodii golaha guud ee xisbiyada ee la qabtay Arbacadii shalay, halkaasi oo xubnaha hoggaanka xisbiyada ay si qoto dheer uga doodeen arrimaha xasaasiga ee ku jira heshiiska isfahan iyo fursadaha iyo khataraha suuragalka ah ee la xidhiidha heshiiskani laba geesoodka ah. Falanqayn dheer kadib, dhammaan dhinacyada xubnaha ka golaha wadajirka ee xisbiyada waxa ay gaadheen isafgarad buuxa iyagoo miisaaniyadooda ku biiriyey taageerada heshiiskani. Golaha wadajir ee xisbiyada Itoobiya oo matalaya noocyo kala duwan oo fikrada siyaasadeeda ayaa xoogga saaray muhiimadda uu heshiiskan u leeyahay xasiloonida gobolka iyo kobaca dhaqaalaha ee Itoobiya. Warbirtiyeed ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaan shacabka inay si mug leh uga qayb qaataan xaqiijinta is-afgaradka. Is-afgaradkani dhexmara Itoobiya iyo Somaliland ayaa muhiimad istaraatiiji ah u leh labada dal, isagoo Itoobiya siinaya marin muhiima oo laga galo badda cas iyo gacanka cadmeed, iyadoo Itoobiyana ay noqonayso dalkii koowaad ee ictiraafa Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa wixii intaasi ka dambeeyey ku go'aansaday heshiiskaasi oo ku tilmaamtay mid aan waxba ka jirin, iyadoo sheegtay in Itoobiya aysan xaq u lahayn badda cas, una aragtay inay xadgudub ku tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالك تايت بانجيغا إيادي جيز جاسين تا أكو سور تقلينا يعينا صومالي يقيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاسو دك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا